munaasabadan oo ahayd mid meeqaamkeedu sareeyo isla markaasna uu musharax xildhibaan dowladda federaalka soomaaliya 2022-2025 siciid faarax maxamuud ooja uu kalan habida sharafeed ah ugu sameeyey haweenka bulshada uu ku matelayo kursiga uu tartamayo. musharax xildhibaan siciid ooja ayaa kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada boosaaso bulshada uu ku matelayo kursiga uu tartamayo, isagoona cuqaasha iyo salaadiinta horay shirar kala duwan ula yeeshay. musharaxa oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Puntland ayaa ka sheekeeyey waxqabadkiisa hore, isla markaasna ka warbixiyey mowqifkiisa siyaasadeed ugana mahad celiyey su'aal jeebista iyo taageeraha haweenka ka soo qayb galay munaasabadda. waxay ii tahay farxad weyn inaan idinla kulmo, waana idinka mahad celinayaa inaad isoo ajibteen oo aan caawa halka ku kulanno. muhiimadda yeelitaankayga aan idin yeeray idin dalbaday waxay tahay maadaama aan u tartamayo xubinta idinku matali doonta federaalka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. waxaan garanayaa muhiimadda aad leedihiin iyo doorkeenna shariifka ah ee aad ku leedihiin bulshada. sidaas daraaddeed ayaan idiin codsaday inaan kulanno. bulsho walba doorka haweenku waa doorka ugu muhiimsan, waayo waa marka hore iyagaa majority. markii rag iyo dumar la yidhaahdo, siiba inaga gaar ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed. oo midda kale markay noqoto awood iyo maxaan ku idhaahdaa taagta dumarku leeyihiin wax saalan maaha, waayo ragga in iyaga haya, in iyaga koriya, in iyagay la dhasheen, inna way dhaleen. dabcan waa la socotaan waxyaalihii hore oo anigu aan deegaanka ka qabtay intii aan xildhibaanka ahaa. markaan anigu waqtigaas xildhibaanka ahaa, mushaharka xildhibaanku wuxuu ahaa $200. deegaanka dhaqaalaha aan geliyana kama yara $1 million. taasna waxaan ku keenay dadaalkayga gaarka ah iyo in aan garanayo waajibaadka aan leeyahay iyo waxa layga sugaayo iyo waxa la yimid. tusaale haddaan ka soo qaado mushaaricda ka hirgashay waqtigaas deegaanka Ufayn, haddeen annaga beel ahaan rasmiga inoo ah waxaa ka mid ah biyaha magaalada Ufayn, waxaana soo martay marxalado kala duwan oo aada u adag. marxaladii ugu dambeysay waxaan xusuustaa markaan tago magaalada anigoo dadaalkeeda ku jira in biyaha ay biyahaasu noqdaan biyo dadka ku filan, ama maxaan ku raadaa lagu baahi baxo inaan haddii xilkan Ilaahay ugu guuleeyo aan awoodda saaro. waxa weeye kow, wadada hadda gabdhaha midnimo ay ku dadaalayaan oo iyagu ay hal abuurkeeda wadadaasina dhisanto leeyihiin oo wadada Ufayn gashaan ama dhaafta, ayaan dadaal badan ku bixinayaa. Ilaahay idinkiis inaan ka shaqeeyo oo haddeerba meel fiican ii maraya. in biyaha hadda
meesha la yiraahdo geesaqabad oo biyaheedu hadda aada u yaraadeen oo tuubadii hore ay xumaatay in ceelal insha allah dhaadheer aan ka qodno ayaa ay qorshaysan weliba haddeerna aan ku hawljiraayo meel fiican ii maraysa. Sidoo kale haweenka ka soo qayb galay munaasabadda oo muddadii ay socotay hadalka iskaga dameeyey ayaa la uga baryay inuu xilka ku guuleeyo, iyagoona sheegay haddii uu xilka ku guuleysto inuu wax badan u qaban doono bulshada deegaankiisa horena ugu qabtay. Hadalkan tafaasiir badan inaan ka sharaxo si Ciid Faarax oo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa aan ku soo bandhigo ma ahan, waayo dahina kama saarna oo wax caad aynu ognahay aynu aragnaba. Sidaa darteed ognahay aan maqlo wuxuu u sharaxan yahay Siciid Xildhibaan. Muddo badanna xildhibaanku soo sharaxay. Insha allah waxaan horta u rajaynayaa ilaahay idankiis inuu ku guuleysto. Mar walbana guul baan u rajaynayaa idanka ilaahay. Maadaama aynu u casumanahay waxqabadka dumarka loo baahayo asaaska wuxuu ka soo dhismaa wiil nin walba iyo wiil kasta waxa soo dhisto hooyo, walaal, garab, islaantiisa garab istaagta. Siciid maanta wuxuu inoo ka baahan yahay inagoo ah haweenkii tolka inaynu garab buuxasiino oo garab istaag ku muujino. Waxaan u mahadcelinayaa xafladan quruxda badan musharax unoos diyaariyey musharax Siciid Faarax Maxamuud Oje. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay musharax insha allah awal horta marka horeysa waxaan leeyahay guuleyso, ilaahay guul kaaga rajaynayaa. Musharax waxba faale badan ka bixin maayo, horena waa la ogaa warkiisa waa laga dhirigsanaa. Haddana dee sifigiisa wuu soo gudbiyey, wuxuu qabtay dalkii dadka u qabtana dee maragay markhaanta inaga oo dhan baa ka ah. Waxaan leenahay wixii maanta waxqabad waxaway wuxuu soo qabtay waa lasoo arkay, laakiin caawa wuxuu inoo hortaagan yahay, innaga waxqabadkeenu inoo hortaagan yahay. Gabdhaha beesha Cali Jibraahil ayuu waxqabadkooda iyo garab istaagooda iyo gurmadkooda caawa u baahan yahay. Waxaan leenahay musharax waa ku garab taagannahay, insha allah guul baanu ku rajaynaynaa. Rajaynaynaa inuu noqdo xildhibaan Puntland, inuu noqdo waan rajaynaynaa insha allah. Waxaad ma aragtay nin wadi meel uga soo jeedaa moogtahay, federaalka waa la wadaagaa. Siiba waxaanu rajaynaynaa mar saddexaad inuu noqdo xildhibaan ka soo jeeda degmada Ufayn oo wuxuu qabta. Oo sida uu ka dhawaajiyey annagu waxaan nahay gabdhaha midnimo, waxaanu jecelnahay in Ufayn ee laami ilaa bariga inuu ka maaragtay ka hirgalo. Waxaanu jecelnahay inuu wax nagala qabto insha allah markuu tago federaalka xildhibaan noqdo insha allah. Xildhibaanka khudbadiisi waa dhagaysanaynay. Horta allah kugu guuleeyaan ku leenaa marka ugu horeysa. Marka xigta waxqabadkii hore aa usoo qabatayna waa la arkay, waxqabad dambena waa kaa sugaynaa. Mar kasta haddaa xildhibaan noqoto iyo haddii aadan noqon, mar kasta dalka iyo dadkuba waa kuu baahan yahay. Waana kaaga mahadcelinaynaa casimaadan quruxda badan oo aad noo samaysay. Daljoog Radio Daljir Boosaaso. Adeegga mareeg Swiba Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.